ودول وعدان اسمان ودول مدلود عد ان مدلود كل حالين اي وعدان اسمان ايسن كل حددنا ما استاغي كرتو هذا استاغتنا واحد كهشي لاداي لعقت هذا حفيدو هدي حفدي ويسو هذا كرفنت هذا وقت امو لولك waxaan ka codsanaynaa dawladda inay naga qabato shiiqaal iyo lafta gareen hadoo sharci jiro wax garadka beesha wacdan usmaan ayaa digniin ka soo saaray rag ku hawlan sida ay sheegeen boobka dhul beeshu leedahay oo ku yaala inta u dhaxaysa deegaanka jasiira ilaa shahaadada nimo wax garadkan oo maanta tagay dhulkaasi ayaa dul tagay dhismooyin ay sheegeen in si sharci darro ah looga dhisay halkaasi iyo dhul la tilmaamay in haatan heshiiskiisa uu u socdo ganacsato iyo nin aanan bashaqo ku lahayn dhulkaasi luqad adag ayay ku sheegeen in aan lagu kadsoomin dhulka oo ay tilmaameen inuu yahay dhul ay leedahay beesha dadkuna aysan lacagtooda iska gelin xabaalaha nimow iyo jasiira inta u dhaxaysa waa dhul wacdaan ismaan uu leeyahay lama gedi karo lama kirey karo carro lagama qaadi karo dhagax lagama qaadi karo sidoo kale waxaan rabaa inaan u sheego ummada Soomaaliyeed meesha maxay ahayday Talyaaniga caasimadiisa Roma waxaa ninki taga ee weydiya inta u dhaxaysa baqal iyo xabaalow iyo Muqdisho yaa iska leh hadii la yiraahdo Talyaaniga Roma joogo wuxuu qirayaa inuu wacdaan isbaan leeyahay Soomaaliya iska wada farkeeda intaas markaa ka gudbo cadaaladda waxay ku jirtaa gacmaha wacdaan ismaan waana ku raadin inaa dowlaha yiraahdo waxa kale oo u sheegaya ninka baawurka lagu wado baawurka dhaxdiisa lagu leeyahay maxay ahaaday dhulanka agada ee aan dhulka la soo dejinaynin lacagtaada xafido hadii xafadi weeyso adoo karfantaada wato imow dhulka lagu heli maayo baawur dhaxdiisa aqla aqli ninka la yiraahdo hadii lacagtaada siiso wixii ka dhumada iska dhumis masaajidka aniga ku jirno qudbada duku hayno ma rabo inuu qudbo dukada asiga ayuu inta ku soo wado ku dhaxmarsiyo dhulka gaariga raadkiisa waa aragnay dhulkan waa dhul wacdaan ismaan leeyahay xabaalaha nimow hadii aad maqashay meed shiiqaal leedahay kuma dugna meed eray leedahay kuma dugna nimanka ku duugan wacdaan ismaan waaye gabar kuma duugna saqiir kuma duugna shuhadaa nimo waa la yiraahdaa waxaan rabaa inaan u sheego ganacsatada beesha wacdaan iyo qurba joogta wacdaan inay taalo ka dhisaan xabaalaha nimo shuhadaa nimo waa la yiraahdaa inay taalo ka dhisaan iyo shuhadaa la foole inay taalo ka dhisaan wiilisha wacdaan ismaanna waxaan u sheegaa cadaaladda gacanahooda ay ku jirtaan sidii awowyaashood shuhadada u qaateen shuhadada ha u qaataan dhulkaas nabadoonka uu sheegay cid walba meesha ay joogto marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad meel alaala meesha joogaan ha dhegaystaanu waa dhul wacdaan ismaan waa dhul mudulood cid aan mudulood kala xaalin iyo wacdaan ismaan aysan kala xididna ma istaagi karto hadday istaagtana waxay ka heshay leedahay derbigaa ninka dhisay dhul islaameed shaqaalaha keenay qarashka ku bixiyey waxaan rabnaa sida ugu dhaqsida badan toddoba maalmood gudahood dhagaxa uu keeno inuu meesha nooga qaado hadduu ka qaadi waayene jawaab degdeg ho helaa waxaan u sheegaa ninka la yiraahdo caqli waa inuu ka jooga isku dirka ehelada meesha degan wax lagu dhammayn karo war oo sulux lagu dhammayn karo inuu ku dhammeeyo rafoodo ha joojiyo dokumentiyada cabdilshideeyaha oo la wareegayo waxaan u sheegaa ummadda Soomaaliyeed oo dhulka jasiira inta la geeyay la tuso la dhahay dhulkaan abeece dhulkaan dhul ummadeed waaye dhul ka dhexeey waaye ummad tiro badan jasiira ka bilaa afgooyo ku geeyay ummad degan ayaa iska leh laga bilaabo jamalka jasiira lagu geeyay jamalka abaadaxan dhul wacdaan cusmaan waaye
اهلا نالا دغن ودرس كنالا اه هدا طبعا ان وين لسو حريران عقلين اهلكا ادان سلطاني اوغا سيلهداي ملاق دمان وي جوغان وخي كوغين مالا دول بابكا كجرا جسيرو وحان جعلان لهن اني جوجيان عقلي عقلي انت لا كو فكرك اه بابكا اي كو هان دولكا جسيرو خلكان وها اسكو يمد بيش وعدان اسمان وحين عبش كتهي اخلا اخلي عبد الله اسد او كامب او علم نو كان جرا لمرقنت علم كسو غرو جيري او لود اوغي ولا علم ما انه كان جسير كبري اسد الملهدين لا ينا دعايا او دول شعب لي دعايا دول وعدان لي دعايا هذا شرع جرو نمنكا وها جيد فد هو اه عبد العزيز لفت جران او علم اي لا اه وعدان ادعو او وعدان ادعو ودا هوغو او شرع او قادو waxaan ka codsanayna dawladda inay naga qabato shiiqaal iyo lafta gareen hadoo sharci jiro hadii la waayana anaga wacdaan ismaan ayaanka ayaankiisa daajawaayno anaga jawaab ka bixinana hadoo ilaahay kala hadlo zakariya ahmed muuse tv ga shabeelle muqdisho